السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل أنت ونقصان إنك دين الله الله وسحبك منصر محمد عبدي جنالك وحق رئيسي أدام أقول عصبتها شرف إنه تاعنا أن الله كرتو كريم وكجرنا وهذاك هذا إن بدن أو كم ذو حاجة إذا ما بدن أولو جديو دجال وحاجة عاوة إن مخالي صار صار إن تيم دجال أو وقامي وجه هاي ديح وحاجة كرس ذو كلا جرتي ليلا في تيم كيسنا إن صار صار مقال qof haween ee dumar oo ma qadar la yiraahdo ay ka hadlayso ay ku eedeynayso qadar ee ninka la yiraahdo dayax inuu ka cunay lacago ee ilaa $1,000 ka badan hadaba arintaas aan rabnay inaan wax badan ka fahanno cida sida saxda ah ee u dhaceyso iyo waxa ka jira warkaas ee dayax sharaf inoo tahay soo dhow mar kale bal waxa sharaxaad naga siisaa bal waa lagu eedeeyay waxa lagu eedeeyay inaad lacagtaas adiga aad ma aragtay loogu talagalay nin miskiin aad adiga cuntay warka eedaas maxaa ka jira soomaalidu waxay yidhaahdaan hadalna si weynna si atay qarnigan waxaan ku jirno waxaa waaye 2020-ka wax walbaba itusi itaabsii waaye oo wax sharciga ku kala baxa aniga lacagta $1,000 ee maamada ii soo dhiibtay $600 waxa ay ku baxday iyo cadeemaheedii waa soo bandhigay waxaa jirta maalinka aan soo wadayo wiilka in $100 farta ka saaray dhahday $100 farta ka saaray wiilka walaashiisana $100 la siiyey $200 sidaas $100 soo xartay gudoomiyaha Life Media Abuukar oo codkiisii iyo lacagta maamada ay u sheegtay oo aan usoo bandhigay $400 aan ku diray saas waxay ku baxday $600 lacagaha kale soo xareen waxay ahayd $400 $100 waxaa lagu gada $120 waxaa laga bixiyey mobile oo aada ogtahay qiimihiisa haddii xataa aada youtube ku qortid ama googlaha aada ku qortid oo qiimaha saaka kuu sheegayo horta waxaa fiican in aakhiradaada aadan shidimaad dhaafsan adduunyadan waa laga tagaa marcadaan la xiraa ninka maanta adduunya ku fikiraayo waxaa fiican inuu aakhiradiisu baado aniga dishaan joogaa subaxdii markaan baxo oo magaalada aan aado waxaa shaki igu jira adoo nabad qaba adoo norm kusoo noqon kartaa gurigaagii oo aad adiga aad ka warqabtaba qof ebel meesha maray qarakii ku dhintay maalin walba in facebook usoo dhiga soo marka aniga iguma dhiirigelinayo qof maskiina lacag uu haystay in ii sheega aan carqaladeeyo wax walbaba dee cadeemaheedu waa soo bandhigay maamadana waxaan dhihi lahaa xaqa allah ku tuso dembi qof bini-aadin laga galo way adag tahay inuu ilaahay kaa cafiyo laakiin qofka hadduu ku cafiyo beele ahaan lahayd oo qofka hadduu ku cafiyo asaa ku cafin karo marka maamada aniga ayada wax ciladna ma dhexaynin maamada keliya waxay ku tiraahday wiilka waxaan rabaa inaan celiyo meeshaas aan geeyo waxaan ku idhaahday hay waaya maama welcome soo dhawow wiilkii meelay geysatay haddana ayada waxay bilowday inay soo afagaadayso oo i tiraahda lacag iga dhacday lacagu iga dhacay marka ma fahmin cilada keentay in lacag iga dhacday ayadoo saas darteeda social media ugu soo afagaadaysay ayay haddana xalay soo wacday oo ilaa lahay wiilka jeneralkiisa uu kii waa in adeerkeyga tahay haiga xanaaqin jeneralka kuu kicinaya marka codkaasna waa ahaayaa haddii sheekada saan iska badshana waa soo bandhigi doonaa qof shariftiisa in youtube kuu kacsadana cid wax yeelaysa maqaan cid allaala ciday rabto inta u saaxibka ah cadeymahaan soo bandhigay waad aragteen runtii horena ugu bogateen ma jecli aniga xoolo islaameed inaan cuno mana ku dhiirinayo mana ku dhiirin dooni mana u baahnin maanta $100 u baahan miya alxamdulilah youtubekayga ka shaqaysta lacag u sameeya markhaatiga nolol adaa ah meelaha aan ka shaqeeyo iyo lacagaha kale oo aan ka helo marka waxaan dhihi lahaa maamada xaqa allah tuso haddii cadeyn cadeyna soo bandhiso sidaa ogtahay masaro maamada hadaladeeda waxaa ku jiray oo ay sheegtay oo runtii adigaba aad ka maqashay in isbitaalka $200 ee ku baxday waa qeymi kartaa muqdisho isbitaalada ku yaal inay private tihiin qof sideed saaxibeenimo fiiri waxaa ka qiimo badan wax walbaba waxaa ka qiimo badan in qofkii aad qofkii u dhiibtay sideed saaxibeenimo qofkii markuu xanuunsaday usoo kacay gacanta ka qabtay ee isbitaal oo cararay isbitaal geeyey inaad jawaabtiiska dhigtid $200 ee ahayd wax qofka ka damiir kale aan qaadan karin emergency-ga waxa la qaaday isbitaalada muqdisho dadka muqdisho way ogyihiin qofka ogsijiin kalo lacagta ee tahay way ogtahay marka ani waxaan dhihi lahaa maamada kolley sida ay ii sheegtaba inay youtube ku kaseerabtay laakiin haddii ay intaa kasii badan weyso aniganin akadem wax soo bartaha inaa cod qof soo bandhiga ma jecli hadday intaa kasii badan weydo maamada oo ay tiraahdo ilaa saasu igu sameeyay ugu dhacay waxaan soo bandhigi doonaa codkii maamada ay igu leedahay youtubeka wiilkan kugu kale kicinaya subscribekiisa kici waaye in adeerkeyo
waye dayax markal waa gartay taas idinka idin dhaxmartay ogaalkeeda laale ee arinta ku saabsan ina lacagtaas ay ku soo dirtay oo kunka dollar sida sheegtay way jirtaa laakiin sida u bixisay waa cadeysay hadda sheegayso okay dhamaan ma la wadaagtay iyada macluumaadkan ku saabsan sida u kala qarash gareysay lacagta ka hor intaysan eedan sii deyn iyada munasara waa maasan tahay haddii anigii maamada unbaa wax naga dhaheeyey maamada runtii lacag kun dollar ay iisoo dhiibtay waana dareemi kartaa qof kun dollar loo dhiibayo in uu yahay qof hubsan dhinac walbi sooloo kale dadka saaxiibka adiga naftikaaga qofka garaadka leh qof aad social media bas ah ka baratay way adantahaysaa kun dollar uu aaminti maamadu youtube badanaa jiray maxay ugu aamin weyday maxay anigi ugu aamintay taysa bointi waa bointi muhiima waay maxay ogaatay waxaan ahay waxaan galo waxaan gooyo inaan ahay qof saniima saasay kunka dollar usoo dhiibtay waxaa kaloo haddana hadalada isdhaafa waxaa jira waxa lahay body language oo qofka qof kale ogaan karo in maamadu ay leedahay ii sheeg yarkii yar kale odaga ah ee youtube-ka kala leh yacni magaceygay waxay ka dhigay in aysan aqoonin war maxaa keenay in magaceyga ay loodinay kun dollar usoo dhiibtay kunka dollarna xilli walba shaqo walbala qabanaya istaalka marki la gadaayay muuqaalada aa aragtay youtubekeyga ka aragtay habeenkii ayadaa u diray ciladaana jirto xaaladaanana qabsatay waa kan saanay u baxeen documents walbaan sameynaya way qornaayeen xitaa waxay iga codsan jartaa habeenkii naqaska markuu inuu ku dhagay in ay igu amartay in aan salaato iyo oodka in loo jado oo aan suuqi tagay muuqaalkan waa aragtay ayadana waa u diray oo waxaan youtubekeyga soo dhigay macadda laakiin waa soo dhigay dayaxo telefonka waxaan kula hadalnay waaya dayax telefonka waxaan kula hadalnay qadro maamada soomaaliyeed waxay sheegaysay waxyaabo badan oo ku saabsan isdabamarin inaa adi ku samaysay sa hadda sheegayso waa cadaysay waxay tusaale usoo qaadatay in inankii yaraa maaragtay baahiyaha gaarka qabay ee soomaaliyeed isna in maaragtay wax loogu talagalay isdabamarin iyo wax lamida ku samaysay sidoo kale waxay sheegtay eeda hadda ninkan ku saabsan haddaba marka loo imaado wada shaqaynta marka hore idinka dhexaysay qadra iyo adiga dagaalkan ku saabsan youtube-ka isqabqabsiga lacageed mar walba ee soo noqday ma war aan sal iyo xaqiiq ku dhisneena mise waa wax inta ma aragtay loogu talagalay oo keliya loogu talagalay in shacabka iyo ama dadka daawadayaasha ah hadba si uun sida hadda sheegaysayba lagu kiciyo janaalada mise waa wax jiro eedda somehow sibay u jirtaa maamada yarka curyaanka ah oo runtii lugta go-aan ee ka codsatay inaan soo wado ayadoo ay dhibkayga tahay aada securityna way badan tahay muqdisho maanta qof inuu qof kale keeso waxaan ku yidhi walaalay ma samayn karno maamada anigiyada dadaalka anigiyo dhinac isdagaalna waxaa kuusgeliyay in maamada ani aan ka codsaday oo xitaa anigi lacagta anaan kula bixinaayo waxyaaba waxaa jiray dareen ahaan aniga ii jiitay oo xitaa ilima hataa ilinteeda ay soo istaagtay waxaa jiro caruur yaryar oo masaakiin ah oo ilmo yaryar ah oo da-doodu oo runtii aad ay u yar tahay oo aad u horseeyo saddex jir toddoba jir aan dhihin saddex jir aan dhihina lix jir toddoba jir sideed jir koolo dhuuqaayo maamad waxaan ka codsaday in ilmahaasi ay qaado oo runtii ay wado inta ay wadi lahayd dadkan waaweynka ah waadna dareemi kartaa caruurta iyo qof weyn ah qofka xaqa leh qofka siman in laqaadomuqaalada hataa wiilasha ayagoo koolo dhuuq ayaan usoo diray maamada sidii ay iga xanaaqday oo runtii ciladu meeshay ka timaaday oo ani aan ku yidhi qof weyn uma soo wadi karo anoo ilmaha sujeeda waaye munasir adiga hataa dareenkaaga kuma siin lahayn ilmo yararoo meel koolo dhuuqay ninkii weyn ayuu ku jira adhaada noloshaana kaasoo bixinaa ilmihii yararkana aa kasoo degtay marka dayax yaa marka loo fiiriyo waxaan waxaa maaragtay dhiirigelinayo marki loo fiiriyo shaksi ahaan waxaa jirta dan fog oo ku saabsan in lacag laga sameeyo dadkan la caawinayo oo janaalo lagu kiciyo mise lilaahi yaa meesha jirta maxaa jira barna fansiya anaga daawadayaashii dadka kale badan wallahi munasar oo aada u maadsan tahay horta horen waa kugu sheegay adduunyada waxa la joogayaaba iska yar haddii qof maskiina xoolihiisa aragtid haddee ama reerka ay kasoo baxee ama adiga kaasoo baxee waa u jeeday dad badan oo dhahaay maamada kondaraasa waxay kusoo qaadatay ingiriiska saanay samaysay kanay samaysay waxyaaba noocaasoo kale dhahaay ama u jeeday laakiin alle iyo ka rasuul ani horta niyo badanaa ani ma jecli in sadaqada qofka aan gaarsiiyo oo qof aan sadaqa laigu soo dhiiba gaarsiiyo ani badanaa ma jecli waayo sadaqada way dhib badan tahay way adag tahay waxaa jirta ka hore in ay gabar
أكونكي دابشي للعقل لي طبعاً كنا ضرر يقصوا شبتي مقاركس يوتيوب كو يلا وأنا أبها وطي أنكوري جي أبها أنا العكتي ومساجد جيلي مركة ويا عدك تحي العك تقف كدي بدك صوت دراية وحلقي على ساعدها وشقيه إنه برف وشقيه إنه قبوك كجرو قف كله كي القف كله سو ديوة انتباته وكجرو تصالح كلا قف دي بانو كلا مركة مقاركة دوبو وحنكو إلا لا ورنمبر كالي إلا يالي سوحرين تشيك نمبر كيسو الشكتا ويلك بعيا قات قبانيك خضر واحد يقوسوا ديوين مرك لا غيره لغها أو قصعنا يو عن أوجد والكل طلنا ويلك أنت صان أوجد ويلك جبر كنا دكتور العين يقوسوا ديتي العين ليه الدور يقوسوا ديتي وحنقول ويلك ليه الدور هدي فرت عنك صار ماشان قصو ديستا ولا قطع أم ولا يخالنا أم ولا يحلا لكن مهم ده واحد هاي إن عن أوجد ميل أودي بايو مرك ده بحيد تري ليه ذاك الدور واكنا جبر كنا وكنا دكتور وقف ليه ذاك الدور سودي باي أيضا هو يمغلو سا وحن هاي حالة كنا جويل وذي مثل كم إذا مقايدها كويل نبرافة مقايد لها يو يقطع لا شلام يقطع كسر جيت كده يقطع لا مقايدها سانجي ليه ذاك الدور ماشى أودجنة وحدا البذي عشرة يقرع إن أم ويفكو جد ماشوا هذا كحنا وعشرة نوطها ماشي كوبرينج وصوت على عي هذي وحدي يا رؤاي أنا جا واحد بوقف كأوشيا جنا هنا جاهل بهيب إيه أيه نقف أنت وجوهنا حكي جهلنا أنا قف كاسينا سلف دي سنة ووهي أو إسابي هذا واحد نصيب حماة أو نصيب دراء أو قط المامي كرنتي واحد لقح ما ذا أنت هاي أنا جا كوسو درب موبايل كا ويل كلاك هذا إنه يهاي تين إس إنه يهاي كوسو درب أو أركت موبايل كي إنه ترى جي تو وجدة ووحي يا رأ يعني قف بالآدم كا وسان قادن كريم واي يا دا روح معي طيب وقال له ما كان داون هاي ما يلاها قفل بنا قلبي يلاها طال عن هاي ضيع هذا هذا ما سنت هاي ضيع هذا هذا ما سنت هاي وحوها ما ملها صار دجال أو كان لا يد لو جدي إسلام كان عارو جنال كده خصوصا نجاي عدمه لفل قري يد لو جدي أو بري سريع لي هذا يا الأمة سنجاي وحنا قرأ إذا هنا ورسيك كله وان لي يلا نقدره يدنا إب جدي نسا وان إدي سو قدم دونها هذا ما سنت هاي ضيع